walhayalkii maraydi Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo Shariif Sheegah Mitiyo Said uu kor kooyeen dhamaanba walaalka kubaha shirkii madal wada talada ka qaran muddo 8 maalmood ah iyo ka weerdhan beledka Muqdisho caasimada Soomaaliya walhayalkan oo yoo hasaareen qoraale shal gidiisan oo yoon ku dowahayeen shirkaas iyo sheegan in walaalka shirkaas lagu sugaay oo umada Soomaaliyeed dhigdi uu inteega in guud ahaanti oo bashar ka lahan ku saarna iyo ona dhammaanba wala shirkaas ku bahi iyo muujiyayaan in Soomaaliya heligan iyo ka jirta xaalad kale. Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo uusa shan qodob kumada qodobadu uusa xasaari wali uusa seedunku ku duwahay umuro shale. Moqnaanta dowlad goboleedka Puntland ee madale lamaad golo wada talada uu ka qaran beledka Muqdisho iyo ka weerdhan taas oo muujiyas in wali lanin dhammaayna walkasto ku bahi madalaas. Salamid Shariif Sheekh Axmed iyo uusiina moqonaanta Puntland ka tilmaamay ta lan aqbala korna shirkagna uusan hayna kan lan dhanyi walaha ku bahi niyo ayin wal dadka Soomaaliyeed oo dhan anayn dhammaayna waana lan baahinyi ini waddan kalaska hay. Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed iyo sheegeen ini madalla kulansho iyo muujiyayaan laalowka dastuurka kumeldeerka Soomaaliya waan ila hatan jirna walaaga inka muhiimsanaay oo lagu sugaay in iyo ku dowaha mise miiskii oo la qooyan. Hor surmowka doorashooyinka dowlad goboleedada iyo qayb ku ah walaalka ku dowaheen walaalyaarkii maraydi Soomaaliya in la hor surmo dowlad goboleedada doorashadii iyo waqtiga lanka talagalay waxa tal rooga iyo sheegan in iyo muujiyasa in dowlad goboleedada badan sho heligan waqtiga doorashooyinkooda la ka jara salaamidana kulankii hore madalay ka weerdhan beledka Muqdisho iyo qayb ku ahayn in bala joon ila November 2024 la gabagabay doorashooyinka dowlad goboleedada taas oo hadda waqti jeel rooga waan aan moogana sida la kaari waraaladan iyo hashar saaran walaalkii maraydi Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo Shariif Sheekh Axmed iyoona sheegeen in hadda aan moogata in ilka guul dareysay qodobka doorashooyinka dowlad goboleedada waqti jo heliisyadii hore iyo madalla aan galayn yalla ka sheegay in uu yin wal dastuurka kumeldeerka Soomaaliya aan waafaqsanayn waan hadana qodobada hata bahi iyo muujiyayaan in aan islaamad naga doonaan maadaama Puntland iyo kumoqonta fadhigan hanaanka doorashooyinka qofiyeedka iyo qayb ku ee qoraalkii hoos saaran Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed wariin iyo saadaga aan ku digeyna hanaanka doorasho lan ogaayna waqtiga iyo qabsoomasa waana waafaqsanayna shirka golo wada talada ka qaran maadaama iyo kumoqonin Puntland iyo qaar kumida siyaasiinta Soomaaliyeed waana lan baahinyi in umurooyinka in umurada doorashooyinka Soomaaliya guutaanti oo baayin in heliis wadar ogol ah ku deera taas oo qayb ku ah nidaamka siyaasiga ee Soomaaliya. Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed iyo walaalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo guutaanba hay'ada shalgadisin dowladda federaalka Soomaaliya iyo kala taliyeen in iyo anshar dhantaalna dadka Soomaaliyeed waana lan ku baahinyi in iyo iska hayaan jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waan iyo hoggaansaman dastuurka kumeldeerka Soomaaliya. Dhammaanba qodobadii ku baahay shirkan wali hor in diiday dowlad goboleedka Puntland iyo walaalka maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani uu sa sheegay in Puntland aan qusayna umurogaas waana dowladda federaalka Soomaaliya dalkii ka wada jid kale Puntland iyo aan dhagama doonto ilaa amar dambe si dowlad madabanaaw. Awaystimo san leh kulan fayl. Internet Balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 Mbps ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.